كان تحض وضلك بالروح غيرتك دادن دير دي الأحياء دوركك وضع غيرتك دادن دير دي الأحياء دوركك وضع كان تحض وضلك بالروح غيرتك دادن دير دي الأحياء kasoo jeeda deegaanka degmada Luqayaa runtii 9 sano ayaan soo ahay dibaab gole deegaan ahna maayar degmada Luqayaa hadana maanta aan u taaganahay mar labaad inaan isku soo taago degmada Luqayaa inaan ka noqdo maxay inay gole deegaan waxaan ku kalsoonahay dadkii dadkii soo doortay shalay toole raali ahaanshooga inaan maanta halkan ku imiday hadii la haydo waxaan rajaynayaa wixii hore aan soo qabanay wax ka badanba inaan soo kordhin doono haddii aan la ilaaho bulshadana waxaan ka rajaynaynaa inay si wanaagsan ay codka noo siiyaan aad baan aad mahadsantahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu khayraat ka dadan dir dil la ya dur kan ku wada